kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiin bay ikhtiyaartaa wada nagala xidhiidhay meel kasta oo dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doona muuse biixi oo u boqoli doona dalka jabuuti si uu ula kulmo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee dalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud azhabta mucaaradka ee somaliland gaar ahaan xisbiga ucud waa gudoomiyaha ninka lagu magacaabo musharaxa madaxweyne ee maamulka somaliland faysal cali waraabe ayaa sidoo kale isu sharaxaya inuu ra-iisul wasaare ka noqdo dalka soomaaliya wuxuuna dhaar ku maray haddii uusan muuse la socodsiinin waxa uu ka doonahaya dalka jabuuti inuu asagana ra-iisul wasaare uu ka doonan doono dalka soomaaliya xog ayaan idinka haynaa arrinta maamulka somaliland meelihii ugu dambeysay ay wax marahaya dhanka iyo haddii aan u gurguurano dhanka maamulka puntland waxaa la tilmaamayaa in ay qararka u saaran yihiin inuu dagaal ka dhaco dagaal beeleed haddaba laba brofesor ayaan caawa idiinahayaa kuwaasi oo ku gorfayn doona xaaladihii ugu dambeeyey inkastoo aan kala qaqabanhayay daqiiqadihii ugu dambeeyey oo aada isugu fagfakan hayaa saaxiibayaal waad kaga bogan doontaan dowla deegaanka soomaalida waa dhanka iyo jabu dhanka iyo magaalada jigjigana waxaa lagu daahfuray buug 400 milyan oo bir lacagta Itoobiya ay kasoo xarootay oo lagu magacaabay buugga madamar ee uu dhowaan qoray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa barnaamijkeenii faaqidaadu aada u xiiso badan waxaana caawadayaal isku hardin doona laba brofesor balse marka hore faysal cali waraabe iyo dhanka iyo hargeysa aan u gurguuranaya saaxiibka bidhaan bidhaan maxaa ugu dambeeya faysal cali waraabe wuxuu doonanayaa ra-iisul wasaare kow arrintaas siday ku imaatay horta markii horeysay waxaa jira dagaalo xoogan oo mataana ka socon ilaa sacanood dagaaladaasi waxyaaba badan bay mataana yay ifiyeen oo ay ka mid tahay somaliland in 30 iyo dhowr sano ay brank wax lyaa mataana ay waday ama wax iska dheeldheela oo wadankii mataana been iyo barbagandhi waxaan jirin ee loo akhrinayay marka riyadii beent ahayd way soo dhamaatay oo waxaa soo gabagabaysay s c lakiin hadda iyagu way ku noolaayeen oo maamulyo amni waxba haysteen way haysteen ha laakiin oo mataana wax badan ay ka nabadgaleen wuu jiray laakiin dee inta badan waxa loo sheegi jiray inay dowlad noqonayaan inay ixtiraaf helayaan inay adduunka la mid noqonayaan maraykan annaga ka hormarsan waxaasa loo sheegi jiray laakiin wixii mataqaana socon waa faysal cali waraabe maanta wuxuu sheegay in haddii isaga muuse uu ka maxaa la shoori waayo ama mataqaana kulanka xasan sheekh uu la qaadan doono haddii isaga mataqaana laga talagelin waayo in asaga uu tegi doono muqdisho uleeya marka horay xilligii u jiray maxamed ullahi farmaajo waxaa soo baxday in ay ku kulmeen ninka la yihaha faysal cali waraabe iyo maxamedullahi farmaajo meesha la yihahda mataqaana wadamada yurub yay ku kulmeen brasilis yay ku kulmeen xilligaasi faysal waxaa loo ballan qaaday in wasiir la siin doono marka faysalna wuxuu rabay asna in ra-iisul wasaare ku-xigeen la siiyo tii way socon weysay mar kale oo farmaajo iyo haddana ay kulmeen ninkii ahaa muusena muusebix waxaa lagu qanciyay muuse in mataqaana la siin doono ra-iisul wasaare haddii mataqaana uu ogolaanay midnimada soomaaliya wuu ogolaa laakiin farmaajo marka cadaadis badan oo marka muqdisho kala socday yuu wadi waayey kadib marka asagii xukay xilka ka tegay jabuutina way ka qayb qaataa laleeyahay ka qayb qaatay qaybba ka lahayd hadda marka faysal marka wuxuu u maraamarsiyoonaya oo uu leeyahay wuxuu arkay boora maanta way ka taagan tahay maanta ugu dambeysa wax ka dhacay leh bay ogaa waa kow maanta qurya ma lasuu qaadan waxa isku reebtay ma jirin shacabka soo baxeen baa dhagax tuurka ka socday maanta waad yaabaysaa gobolka odor o dhanba waxbuuram keliya ku koonaha laascaada horey u tagtay waxaa soo haray keliya waa hargeysay burcay gabeley iyo berbera meeshaa soo haray inti kale mataqaana dab yaa la suray sadaa faysal wuxuu arkay marka meeshan wuxu uuli waa inuu marka wax ka sarreyn raasada wuxuu ku maraamarsiyoonaya wa uu leeyahay haddiiba muuse uusan naga talagelinaynin kulanka waxsan la yeelanay asxaabta qaranka somaliland uusan waxba kala socodsiinin annaga muqdishaan tegeena muuse waad ogtay xaaraan bay ka tahay in intuu u yeero faysal ama cirro u yeero inuu dhakaala ninka maa la tashanayaay qodobadan kala hadli lahay tusa xaraam bay ka tahay ma dhihi karto saa daraadeed marka ninkan ahaa faysal wuxuu u tafaxeydanaya suug muuse ku tegi lahaa waa garta faysal waxaan leenaa welcome to muqdisho faysal marka waxa weeyaan ra-iisul wasaarenimadiisa waxaa u maraya xamse inuu ka riixdo waa orobal malaynaya wasaare maba heli doonaba ra-iisul ku-xigeen iyo wasiir mahel karaa maogey meeshan ra-iisul wasaare haddii lahad meeshan meesha horaa loo qaybsado waxa hadda mataqaa la waxaynaya maa xilii farmaajo da imaan lahaa oo qaybsa nuuc kale mataa ku imaan lahay iyo noqon lahay lakin hadda xasan sheekh iri somaali islayihiinba waa ru hadda waxa loo socda jabuuti lau kulmayo ir somaali kulmayo xasan sheekh waa ir somaali jabuuti waa ir somaali ninkana ir somaali ku socdaa awood qaybsi waxay ku imaanaya marka iyaga wada ir somaali ah gaadho ku imaan doonaan
هدي وكا إرسا مالي ودارو دو حلقة يبصنو يادو ماشي إيمانا يمار مركا حدا فيصل علي ورابة وحاد آد بالوغو سودوين يا مقالة المقدشو مالي آد بالوغو سودوين يا وحان رجين إنا إن مطانا وسمالي إن بدأ نكر باشو حالك حدا وقال الوين تيوكو علي يجن هاي حالك حدا دي بغو نقرنو تشبوتي حسن شيخ موسى بي إسماعيل عمر قيلي محا حالك هاسي لمريقة هي وحبا لمريقة هي هربان وشين وحال لمريقة يا بدلا سينو بربورن لها واكو وحان هوري أفشري سلطان هولي واكو منها محاولين موتها هيدك قف جوالي هاي حبا ما رفع موتها إنني فوي موذي لكن مركي قوت جه رجيسة وحي أشياء جن شر كقريب قلي وصي خاصة بها وقادنا جن وحلو غرفي مركب قاكين بدأ كبر برين كرنا أيضا إبر سمارة عن سمي صنو كو يلا يجري مركب استج لكن عاطفة بلش بدو حي أيضا ما سمي صني بدأ ولكن واي ساعة الدولة ما هو قادنا وبربورننا هاي لكن ساس ما ايضا لغوم ببرني ببدل ايضا حرق كوب ببريان سياسة واقف ضد ما شرتينا وما ترى ضد كمش ولا شيء إن سياسات كروتو إنتي لوس وديهو أول بعشة لو حرقية أول حرقية بعشة وأكتر ولا تعمل شيء الله واقف لكن ورا مش يستل ده إذا من أخسوك ببرسو ما ترى ناي معه ما أدي أدي بعضهم ما حد سنتها إيه ده دو وانجلي دورنا ده ويلا وبروفيسور بنعاودين هيا أردن كبوتلان حالة دي وجود بيا لكن هل يلا بنحبش ده إنك وديو بوجا ما أنت أفرت بقول مليون العتي توبيا كسو حروتي ee oo madaxweyne Mustafa ka hadlay arintaasi laba daqiiqo aan ku siinayaa ninka lagu magacaabo shido ku soo koobay aad iyo aad baad maasantay faro gudow en buugan waa buugii ma dhamar loo bixiyay ee rasuul wasaaraha Itoobiya uu qoray ee gudahaan dalweynaha Itoobiya laga hirgelinayay sidii u gadan lahayn ganacsatada iyo siyaasiinta iyo cid kasto oo daneeyay buugaasi sidii loo gadan lahaa dhaqaalaha ka soo baxana loogu dhisi lahaa talooyin iyo goobo wax ku ool u ah bulshada deegaanadaas dalka Itoobiya en buugan wayd ugu dambeysaba jigjigow u yaalay qorsheysana dawladdu way waday dawladdu waxay u raadinaysay taageero aad u ballaaran wadawada deegaanka Soomaalida sidii ay u heli lahayd dad gata oo buugan maadaama ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu amar ku bixiyay buugaas inta buuga tirada dhan ee lagay jigjiga inay dadka ra jigjiga gataan dawladduna ay dadka ka gado dawladduna ay dadka la qasiiso qaalaha ka soo baxana inay qorshaha dowladda Itoobiya u yaalay in lagu fuliyo ee madaxweynaha dowladanka Soomaalida wayd dambeeyay buugan uu hayay gacanta sano ugu jiray istoorro oo asagu gacanta ku hayo ayuuna ku xareysna wuxuuna u raadinayay beec asoo ganacsatada iyo ragga qandaraasleyda iyo siyaasiinta dhamaan la kulmay oo ku qancinay inuu nin walba buug iyo laba gato asagoo sheegay in lacagtaas dib loogu soo celin doono dowladda qandaraasay bixin doonto dhaqaale ay bixin doonto ay dadkaas siin doonto hasan yeeshee kaamerada haysay aad sabab ka socod si loogu jeediyo oo loo dhaho Soomaali buug waa gaatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu u qansan sidoo rabe u sameeyay meena ka hor imanin Itoobiyaanimada ay qaataan loo dhaho bilcuun waayay u dambeysay wuxuu waday in ay astura iyo astura ceebtada astura ay bulaha maadaama ay ilagu soo farorto marka madaxweynuhu waxa uu diiwaan galay laba bilood wuxuu diyaarinayay waraan 400 oo qof oo ala shakhsi oo hal buuga gato nool buuga gato si dawladda Itoobiya dadka hoolka buuga lagu gadanayay meesha buuga lagu soo bandhigay marka ma hal maliyan bushista على شخص هل مريم بقدر أيه يو بقدر أيه وحنا مصطفى برنامج مصطفى محمد مسعود يا ريوان دت كان وحياة دت قادو ترى بدن هول كوكس وبيحيي على شخص هل وجري هبل هبل محاكو حلا تبوجنا تجاتو محاكو قصبي كان لقى تبوج سود راسيسي وقرشة وقع قرشة أي دول سود يارسي بالحين هلا بلا يكو قاعد إنه جن عصت يسياسي يركن دراسة ليه والدولة يركز حبي ده إنه كوكن عيا ما دام عد السبب ay farriin ka socota la fiirinay buugga Soomaali sida oo la dhaqanto maadaama deegaanada oromada iyo xamaarada ay hore u gateen oo lacag inta laga kasoo xoreeyeen mustafa barnaamijkan uu siyaasadeeyay dadkan uu diyaarsaday maanta hoolku ku soo buuxiyay yaa ugu horeeyo noo furfurayo oo buuggan Itoobiyaanimo ku qaadanayo yaa Itoobiyaan yaa sidii yaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya jecel yaa go'aanka dowladda fulinayay dadkan dad waxaan hore looga soo shaqeeyay dad lacagaha waxba laga yaabaa inay account ka duwan lacagtan lacag dadweynaha taa laga yaabaa oo dowladda inay lacagta account ka bixisay oo 400 qof ay diyaarisay oo mid walba hal milyan gacanta loo galiyay inay Soomaalidu waxa ay caadifteeda waan qana Soomaalidu shido waad maasaa kay waxaan dhameystiro buuga qaabku maanta soo goobayna inaan dhameystiro en markii dadkan la soo bixiyay 400 ala ruux hal milyan buuti aruu hal milyan lacag wate marka dadku Soomaalidu buugan marka oo reel kan waa ka qayl dhaanti warbaahinta dadku aad u qaliyan hadaan taala lagu dhisaaya taala Itoobiya xawshida lagu dhisaaya jirta kaara mar dhan la qabsanaya dadku aad u aad fadhiisnaan laakiin waxa la garan waa 400 oo nin oo dowlad deegaanka u dhalatay inay maanta ala hal milyan bixiyaan dadku cuntay wada taas marka waxa loo maleeyaa dawladdu inay musuqeel xoolo la dhacay waxaanu yahay inay dawladdu 400 qof ay diyaarisay ala hal milyan ugu soo wareeyay waxan ugu soo bixi halka malik uu yahay lacagta dawladda oo dadweynaha laga dhacay marka hawshan dadku fariimo badan ay ka direen dadku comment badan ay ka bixiyaan
waxaa loo sheegay lacagtaas inaan lagu dhisi karin kara mar dagaal laga xigo dagaal laga doorbido iyadoo magaalada jigjiga ay siyaasad aad u culus lagu waxayso aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigu shidow maanta waxa weeyaan hoolkii magaalada jigjiga yaboh baa ka dhacay masaajiddu wax laga yaboh aan arkay jiray ee madaxweyne mustafa maanta wuxuu ku yabohay wariyaha ilaahay khayr siiyo buuga ilaahay khayr siiyo oo nagarab istaago oo nagarab istaago buuga hal maleen siista aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal waxaan haatan galeynaa doodeena ku saabsan dhanka iyo Puntland oo in dhawaalaba la tilmaamayay in ay farashisheeyo iyo waliba xogo ay ku jiraan doonaya inay burburiyaan waa arrintii aan dhawaal ka shanqarinaynay haddaba arrintan waxaa ka qayb galahaya ninka lagu magacaabo Dr. Shire iyo waliba Engineer Bedan oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi aan idhaahday maamul goboleedka Puntland ee shidow adaan kugu horeysiinaya bal Puntland way burburaysaa oo waxa weeyaan sida hadda la tilmaamayo dagaal baa ku socda marka maxaad ka leedahay xoogii ugu dambeeyay Puntland way burburaysaa haye waxayna ku burburaysaa gacanta Dani haye Dani baa burburay Abdullahi Dani haye ayaa burburnaya haye waa siyaasad maxamada ku dhisan qabyaalada ehda iyo ninjacaylka iyo gabi ahaanba bahasha indhaha leh uu Dani wax baarsan yahay haye een Dani waxa uu sheegay in Puntland ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah oo xisbi lagu galayo iyadoo gabi ahaanba uu baal maray sharciga u yaalay Puntland iyo gabi ahaanba oo dhaqameedkii iyo Puntland oo wax ku qaybsan jirtay qabiil iyo gabi ahaanba baal maray Puntland hadda waxa ka socota olole siyaasadeed aad u ballaaran oo ilmo diyaano iyo siyaasiinta madax banaan iyo aranjaan iyo xisbiyada madax banaan ay abaabul aad u ballaaran ka wadaan ayadoo sida la ogsoon yahay Puntland ayna lahayn ciidan rigli ah ama ciidan kayd ah oo haddii Puntland khatar weyn soo wajahdo u diyaarsan inay difaacaan ama ciidan si toosa madaxweynaha Puntland uga amar qaata oo isku xiran oo ciidan dowladeed ah oo hal dhaatale ayna Puntland ka jirin Puntland waxa ka jira ciidamo beeleed oo ciidan kasta magaaladiisa iyo xaafadiisa uu joogo hase yeeshee si hooso xeer hoosaad Puntland u degan ku shaqeeya oo madaxweynaha markii ay xaalad adag soo wajahdo ama ay siyaasi isqabtaan oo inta badan adeegsadaa jirta waxaa jirta kulan uu qabtay oo kulankaasi waxaa ka maqnaa wasiirka arrimaha gudaha ninka lagu magacaabo wasiir Juuxa waxaana la tilmaamayay wasiir Juuxa in la masaafuriyay oo arrintan uu doonayay inuu meel mariyo arrinta qof iyo cod ama qof iyo doorasho iyo qof iyo cod si uu Saciid Cabdullaahi Dani ugu soo noqdo Juuxa inuu diidi lahaa la tilmaamaya marka ma isleedahay waa nin siyaasi ah haye Juuxa waa nin siyaasi ah waa nin aan rabin inuu shakhsi kaliya Puntland ku amar taagleeyo haye wuxuu rabaa Puntland inay ka dhacdo doorasho cadaalad ah oo loo dhan yahay oo siyaasi kasta iyo muwaadin kasta oo reer Puntland ah oo ku qanacsan doorashadaas inuu ka qayb galo haduuna ku qanacsan yahay shakhsiyaas inuu diidi karo wada uu ku qanacsan yahay in loo maro marka laga yimaado gudaha Puntland marka laga yimaado ma xasan sheekh baa burburinaya ma ismaaciil cumar geela burburinaya burburinaya waa la burburinaya xasan ma burburinaya xasan sheekh maxamed oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xaq waxa uu leeyahay oo dastuurka soomaaliya iyo dastuurka caalamiga adduunka uu qoraya inuu asagu maamulo doorasho uu ka qabto shakhsi Soomaalinimo ka turjumaya midnimada Soomaaliya ka shaqeyn kara inuu keeno laakiin waxaa la yiri 8 mashruuc oo Puntland wax lagaga qaban lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma siinay shardina waxaa looga dhigay inuu u hoggaansato maamulka Puntland marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkan hadda ka socda ee maxaa ku dhala doonayaa inuu Jabuuti ka dhaco ilaa doonayo in lagaga hadlo xaaladda dalka Soomaaliya waxaa qorshe abaal leh in Puntland lagu burburiyo marka adigu seedan xuquuq uga hayn inta badan maadaama arrimaha wax ka qorto Puntland ma ayada iska burburaysa mise dadba burburinay dadban labadooda way dhici kartaa ma is suurtagal ma Puntland dadka laba burburinay haye waxana kowka Saciid Cabdullaahi Dani haye Saciid Cabdullaahi Dani in la iska qabtana wada kasta iyo geed kasta loo fulaya haye hadii Jabuuti laga soo abuulayo hadii Muqdisho laga abuulayo hadii gudaha Puntland laga abuulayo arrintaas oo dusha waxa saaranaya Saciid Cabdullaahi Dani waa Saciid Cabdullaahi Dani wuxuu qaadacay dastuurkii dalka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed u yaalay iyo gabi ahaanba baalmaray waan ku soo noqon doonaa waxa loo baahan yahay Saciid Cabdullaahi Dani in la iska qabto sharciga la horkeeyo Puntland doorasho xalaal ka dhacdo ninkay rabta ayad Puntland ay kaasato waan ku soo noqon doonaa Bedan ba Engineer Bedan ba inta badan xoga badan ka hayay sidee u aragtaa su'aalahan hadda aad ii weydiinin kooban waxaan ka jawaabayaa doodan ah ee kow Puntland in Saciid Cabdullaahi Dani burburinayo mashaariic laga joojiyay saddex Juuxa iyo doorashada intaas ma taqanay waxaan ka oranayaa kow ee horta Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ma burburinayo Xasan Sheekh Maxamuud ba burburro iyo Jabuuti iyo Imaaraadka ma taqanay qayb ka ah waa kow ee ninka sara ma taqanay wuu ogyahay haye Saciid Cabdullaahi Dani wuxuu ma taqanay ku taagan yahay in doorasho qof iyo cod in la qabto
سمالا مكوه الرسالة مثلا وين قبضتها وين قبضتها بدلنا إني وضعت قاعدته وأودي ذي مرة لكن سنوري لبعضان سنة رور أفر لا أفر لا أفر لا أعطيني أفر سنة يمتنا يدورته بدلنا دور سمال إذا متنا يكبرن طي إني ما تأي قبضتنا حق بأولاده سيدات الله يدين مكوه وضع بكي لقياسي زيادة هادين أسوأ وليو دولة سومالي الدقال كله تري حدر أخر مركة وبدلن أوغارسي مدحوين كهري أوغارسي مجرى ليه تاريخ الوقع قرطة والأوغي لابا جوحا نكتو كهري كار كعد بحين تقا طيبوها كان الصور موضع حزب الكاه واكو فهمي سا وحدك قبولي كمان بودي بلا هذا سعي، دكتور بقول بقولنا يموي، إلى حد أسوأ قطبة يرى أسكون هستان ويجي تغوصه، لكن مل ومثلا أكويري مدونه يو، مجرته، لكن ذاك وحي شيء يعني كي واسكون عين واكل تجان و والله بمبونا يا هاي لحدي هو طيح تجحا وهو وزير واكو شلون يمد بجوبي ما تمد كلا إيماني لكن جحا أسوي حرا إن دور شو قفي قد إن بدل الجهر قريب وأنا صح لكن ده ضير بديدا أو مثلا أهرى فرولة المادي يعني قاسي ذاك وراء أصول مري يا ديدا بيقول دين كل سوري كما هي شعب كذا أنت أي جوجي مش بهر من وين عقاب مثلا كواهين صدرات ما أنت سيد عبد الله الدين هو هدي قفي قلي رادو إن الشعب قدورة ما يعلم. كو. واي سيد عبد الله الدين الشعب حلو كسؤالي. واك. حالك متى ركون إيه بورسون كذا سنين. مش هذا دورة كجودسي. دورة الصومال تقطب دورة يسكو حياة. هاي. قطب سو حكمي ده عرفه الدستور يا كمي ده. لبا وحكمي ده حد ما يشهد الله سعال ما تيجي تهجن تهي. إذا ما مولى السام كهور يسكو هستي. واك. لبا سدح وحكم يسكو هستا عرفه شغال سنت. واك. وخبر شدا انت ما تعرف اسكو هستا هوري دوله الصومالي وحياه بدن بدن او غلاتي بالديدي وحسن او غلين سادراد بدن هدي لا يقيب غير الارمه ايغ ما سكونيس وخبا فهمت سادراد المركه لما ديه كرو بدن هل اريك قبط ماي علي واكوسين واكوسين دونا ودس حنب متراي كسودا او اه ان بدن هرمر او غارسيو قفي قد او غارسيو هرمر كلو سو غارسي انت ام دمايسترو وي دعي كرتا خالدات او سمي نينك سمتا خالدات وا سميه لكن ما كلو سكو في خالدات كيسا يوح قوت كيسا وح قوت كيسا باتاي هل كان دولا مالو سو قاداي او حسن شيخ محمود او حرعد مساجد كشيغي او يير بودا وان بربورنينا واغرت وبربورنا وان بربورنا عدوي هي ما بربور كران مركا هذي ما تعرف وسوق قطان ما على شو شغال استياله ويسكت ده يكران هي لكن ما بربور كران هي سكت ده ويستمين كران واقف لكن ولا كلام دنتالي ما هو كلام دنتالي بدلاً وحيكون نعلون سنة بتقليه بدلاً وحيس تا إذا إذا ما تعرف وقارئه ماشي دون تنا إسيد دون تكيريسو وحيس تا اسمه إذا ما تغناي وأرميو اسمه وأرمي أرمي يليه وإذا ما أمرك أمرك سيان قادنيو سيد عبد الله دين عواد إذا بحه وبيه وكو خصبي صدر هذا المركب اسمه ده يجعل سي فضنا لو ما خلو فرفور كرو بدل أنا سائل كم أبو بريسو بدل واتكتي واتلابشتي ما يكون قريش المال إيه وضبها ستوا كوسو نكون دونا نكن وضع رتاو سعيد عبد الله الدني بو ميل كرة ساري ضدك سياسة كفها لودر وحبلة المامة يا مددي سعيد عبد الله الدني إنتو تشوقي إنتو هوس وفيرين لها بطلات يهور مركيرا وحو كل المذيبة لدي نبانكي نبض ينولول مدحبين محمد الله فرماجو وهو قامنا يي واح الله روحو كسو كرديس كدالة داخلية وحالي لي بقالة بوصاصة سيوقي لتشيري ما أنت وحالي قولة دكي مساكين تاوي كاقحين أردت هاسم حد أذكال هذا وعنب هاي بوصاصة ولغة حياة هاي قروة ولغة حياة هاي مالك استوى بطلانا ايا لغة حياة وحانا لغة حياة وهنتدي دلوقتي هذا عادي. حتى أنا أقرب دور شو أكشفته. هو رقة بين بين على سوقر. أو شخص أنت هالكل لقيه. أما إنك بقولك هالكل جوا. ورقة لقي لو رقة هسكوسه قردني إنه دور شو كقولست. إنه قبته ربع. وحاجة. ده كده بطل هذا موادين تانا. ويفانسين. وحاجة بس هكذا حقله. إذا ما مال لو تبنا بحية مجال هذا اللي ده ذوق. واللي بقي واحد ده مجال هذا محنكون هاي قال كعيو. سيدو كلو بحنا ركينة إذا مو أي حساس كودي تفتح استان أو ورباهينته ورباهينته الأهلي. أو لصدح بلاد ما نقادنا مشهر أنت هالسمركة سو ما موقت حتى بطل وحوق جارسية مال أن ولقي اللي جارسين سعد عبد الله الدين ملا ذكره والله ذكره هاي صح ووجدته هاي بطل ولقي مين السمرن واحد كجرا هاي بطل حتى واحد قرق وصارنته إن تجيبي هم بق دتي كل شيء دستور كبطل حراشة اسمه أضرب لحد كوين إنه تجيبي هم بربر هاي اسمه دي بطل وحي تاجين تجيبي هم إنك لا تجار أو مرعي اسمه ذا الله عارف، هي. أو نول بقى قبيل كيس وديبه النقطة، هي. سب بطل لوبت بعديه، هي.
arintaas dani baan jeexay ismadana dani baan kala diray butlaan dani baan score keenay burburinta dani baan kow ka ah ciidamada mushaarlaana dadkii masaakiinta ee dib loogu celin jiray ee hantida dadweyna ayaa gabi ahaan meesha ka baxday ee dakadii imaraadkii iyo balaayada ay cunayeen ayaa gabi ahaan siyaasad ahaan bay xad kaga baxday hay'adda boosaasada gabi ahaan ma tirsan deegaanka Soomaaliya mid ugu xun ugu liidatay ugu jirtaa ayaa hadda ku jirtaa boosaasada waxa la dhigay karaa dakadii soo xirmaysa ayaa la dhigay karaa imaraadki uu ku shuban jiray ayaa oga baxay balantii waxa oga shabay siyaasad xumad dan dan waxa loo baahan yahay in laga qabto Puntland Puntland madaxweena daacada oo xalaal oo dawladda federaalka Soomaaliya la shaqeyn kara in la keeno dan talaabooyinka ku dhaqaaq waxa kamida dalka Soomaaliya oo federaal qolo walba federaalka ka dhax muuqataa adduun 4 by 5 soo wax ku qabsataa qabiilkiisu wuxuu ku leeyahay wasiirka ugu sarreeya arrimaha dibadda ee eeda uu leeyahay wax uu dawlad federaal ugu hor yimaado ama dalweynaha Soomaaliya hor socodkiisa uu ka curyaamiyo danni dawladnimo Soomaali ma rabo minnimo Soomaali ma rabo wadajir Soomaali ma rabo inay dawlad Soomaaliyeed oo awood leh oo udub dhaxada inay dalka Soomaali ka gasho ma rabo wuxuu rabaa bash ila meelaysay ee qabiilka ahayd ee maal ma ninka doonta waxa waxa dawladda Soomaaliya kaana dawladda Soomaali waqti dawladda Soomaali ugu ciiri jiray arintaas way ka soo gudubtay waad mahadsan tahay Sheekh Maxamuud haddu ka sheego masajid axdi iyo haddu TV caalami ka sheego iyo dunida soo dalka maqam oo ka sheego xaq buu u leeyahay madaxweena Soomaali cid kasta wadanka lid ku ah waa in wadanka la qaato wadanka sa loo maro in Puntland la burburiyo oo Soomaalnimada lagu soo dabaalo oo dad xalaal ah la geeyo maxadii dastuurka uu galmadaxweena Soomaali inuu burburiyo waad mahadsan tahay ee bidhaan hadaan halka su'aal ka weydiiyo dakadii Saciid Cabdullaahi Deen wuxuu ku wareejiyay imaraadka ciidamada mushaar la'aan bay hayno maal dhawaa tawatay galkacyo ay xidheer oo buduuyan ay xidheen magaalada Boosaasi iyo Qardhi iyo dadkii masaakiinta ay danyarta ay wayidii hore briskoodi iyo aan waayay jirin marqooda waxa weeyaan maanta gaajo looga qaxaya isimadii maamulka Puntland ee 30 sano ugu dambeeyay maamulay dalka Soomaaliya intay burbursaneed hal isim oo ay isku xiran yihiin ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deen ma ay jirto xilliga maxaa Cabdullaahi Farmaajo isku dhaceen xageed ka aragtay adigu marka ninka ma wixii barbaganda ee nabad inool ee wadaan hay isoo xaqada ninka nabad inool sheegay maxay tahay nabad inool xilba ma haysay buluug ma haysay ma la wakiil wala isoo tiisay ka awliyan hay iyo ku hada jooga ba hay xisbi dadan ya taala haya budlaan hada xilliga hada aan taagan la burinay asaga xaq u leh xilliga hada aan taagan ha nabad inool noona wakiil wala isoo dhigay hada way dhabtan hay suk dakad hada sheegayso waa dakad ugu shaqada badan hay iska bedaas eedan wuxuu ku soo daray ba garacad oo shaqeynayso hay intii ma taqanay siyaasad uu ka dhax awray meesha ah Soomaaliland yu dawlad deegaan ku dhan soo leexsaday waad dawlad deegaanka dhamaan galacad ma taqanay ka adeegtan oo ka baxday maxaa shaqadahooda Itoobiya toos ma taqanay u tagaan intaas uu laay ma taqanay u dhisay waxa weeye dhulkaad aad sheegayseen waa dhulka u barwaaqada badan weey wax meel ay qaxay ama naag qaxay doona ma jirto wixii habaare oo ninka saaxiibkii uu habaartamayo waa gooni laakiin buu dawna nabadgelyo weey darag bay la jiifaan fahmiisa xoolahoodii bay haystaan wax ka maqan ma laha Saciid Cabdullaahi Deen ma taa wax dhiga u geystay aan horumar ka ahayn ma jiro laamiyo ka hirgeli meel kasta garacad buu ma taqanaa yuu furay maxaa wey horumar waxa la gaaray aan caadi ahayn laakiin wixii Soomaaliya dooda ma isku haysto waa ka gooni wixii gooni ku tahay Puntland iyada ma taqanaa awrtay dawladda Soomaaliya qayb ka tahay soo qayb kama aha Puntland waligeed ma diidin dawladda Soomaaliya laakiin wixii diidan tahay habka loola dhaqmayo oo ah in ma taqanaa wixii qabaailku lagu qaybsaday in wax baal marsan loola imaado su'aal baa halka ka weydiinaya Puntland marba waxay leedahay anagu waxaan nahay hooyada federaalka way tahay su'aasha la isweydiinayo waxa weeye ma galmudug iyo koonfur galbeed iyo Jubaland miyey ka xaq badan tahay waa mid waa su'aal midda labaad beela fara badan baa meesha wada dogo Puntland marka la yiraahdo la wadaaga saama qaybsiga 4.5 la wadaago beela la yiraahdo daaroodka marka markii laga yimaado ayadu ma Puntland baa ku qasban beelihii daarood inay ku matasho oo halka laga siiyo mise waxa weeyaan beelihii daarood cidii madaxweynuhu uu ka soo xulayay yaa la siin horta Puntland way ka xaq badan tahay walaal hey waxa badan tahay hadda xasan sheekh hadii maanta uu heshiis la soo galo musabbiixi soo moogid in ma taqanay xaq dheeraad in heliyaan nimanka Soomaaliya hay soo moogid dastuurka uu ogolaanayo saadraad Puntland dastuurka uu ogolaa hadan ogol in ka xaq badan tahay mid kale ee ma taqan wixii soo xulitaana waa inuu madaxweynaha kala tashada Puntland xaq bi u leedahay dastuurka ku qoranta ee qoray xasan sheekh markaa wuxuu raamay marka wixii dastuurka ku qorna ee hore lagu heshiyay inuu baal maro dastuurka hadaan afkaada ku raaco cidda maanta hortaagan dastuurka dawladda federaalka Soomaaliya ee qabyo qoraalka in maanta la dhameystiro waa Puntland ka sheekay maaha haye Puntland waxay ku ahayn garsoor baa soo xulay haye ragga asaga ah ee dastuurka ku matelaya waxaa la yiri waa in loo dhan yahay haye hal nin oo ka soo jeeda reer Puntland looma darin haye kulli fahmiga maanta xasan sheekh laga dhigay haye waxa lagu soo ku soo xigay waxa weey niman Soomaaliland yaa lagu soo daray farolaab qoray
تكي هور لاغما حدلي وها كان لان كان دوله فدرالك الصومالي يا قبل وراك ما دمك مدحينها وسمي عابي حسمي افر نيم وسمي عابي افر تن سدح بيش يسوي هل لما تهنا و هو يدور هي ماشي امك بحكه سبع امريكا طول كان لا اسكو هيست سوني سنه اي كدحيس بودلان اي كدحيس سومالان مورن كان كجري هكا وقت واحد لو قحي ما جري ميل لو خلو قيسري متان اي ما جوغان ماشي انا متان الصومالي انا الوزاره متان اي او جوغو دارام كليرا نين اسك مقارسان متان يو نوقد ايغان هي وخا كان اوغين بس اللي شيغي هي لكن انا وخلين شرف لو متان كرامه لوي ها ها تي متان لكن دليل متان سلف يولي واي ما كلا سوخو اي رغان تستورك قبل قرا كلا دمهستريو ان متان اي لا قيب غريو دولدا حبنا كا اوي هي سي عبد الله الدين مكي لسكيما شركه امنيه قرنك وديده هي انه صحيح هي دولدي كلا واي صحيح كوبي كانوا غريدد واقف وايو وخ سامين اي كوما ولابا هي لكن بودلان الى اول رئيس متان سامين كو يرانسا انا كو خصبنت هي marka saadraad marka saxii aad u lahayd dali iyo madaxweynuhu ka kasta buda Soomaaliya waxa marka ay eegan dastuurka halka ayaale hore loo qoray hada sheekh habadal dastuurka kullu ha turaada kan marabno ka wuxu soo bilaabmay hay taas waa laga yiri laakiin inta dastuurka wax ku qoran u garan marayo deesaga sharci ugu diida farmaajo ula dastuurka garan martay laga yiri maayo asmaanta laga mayelay budana way soconaysa aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba daawadayaal qaybtii ugu dambeysay ee doodeen ayaan soo gaarnay waana iska soo gabagabeynayna shidow maxaad ku dareen leed hal daqiiqo ku siinay aan waxaan ku dareen lahaa madaxda Soomaalida oo ugu horeeyay ninkan dani hadda madaxdeedkiisu dhamaaday ee gabagabada maraya ee galgalanaya ee rabta inuu dad raaciyo in laga qabto madaxda Soomaalidu si wada jir ah u istaagan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo si dhab ah u istaago in dani laga qabto dani wada kasto lagu badbaadin karo in madaxweynaha jamhuuriyadu u istaago dadka reer Puntland inay si wada jir ah ugu istaagaan ay gabi ahaan dhaqaalaha iyo wax walba oo ninkan dalka laga qaban karo in loo istaago loo baahan Abdulla Gasbal rawo inuu istaago farola loo baahan yahay inuu istaago siyaasi kasto oo reer Puntland ama nin kasto oo Puntland badbaadada qayb qaadan kara inuu u istaago ayaa loo baahan yahay maxay la Saciid Cabdullaahi dani waa ninka kale ee ku dhiriiray ama ku dhawaaqay inuu yiri dawladda Soomaaliya waa ka goonay asagoon xaqna u lahayn دستور احترامين وذجر احترامين 4.5 دستور كي قبيضها الوهشي الصومالي كويشتين عن احترامين إساقون احترامين رئيس الوزراء الصومالية وأساق متلي وأساق كرسي كون متلي عن احترامين وذجر كي عن احترامين مركب وقالوا باني دقيقات ويتحدمات ودكست ودلو شنو دقيقات ويتحدمات هذي عن رئيس الوزراء الوزراء هذي عاد بضو ما حدسان تهي قيبي ودن بي هرتو محان لي هاي بودلان ان شاء الله هو جيري سوينا تشوغيسا واحد بعتا انا كما جيرتو واح مدعينا صومالي يدد كلا عفو ذي كوبر بوركان انا متغانايا مالهان بودلان يد كريم اهان سلطنات متغانايا صوت حاند لا متغانا سيد بقول سنة كور يورت يي اهيد واح ما انطلب بالله بي متغانايا ماهان xilligii gumaysii wuu imaaday ama tan saldanad ayade yala kala tuuray haddana ma tan dib isku soo noqotay qabaayil heshiisii wuu haddana heshiiska ma tan ay ku wada jiraan oo qabxi maayaan waxayna ka dhaxarkeenayna badgelyadooda iyo baraarahooda iyo matana iyo barwaaqada ay ku jiraan Saciid Cabdullaahi dani waa shakhsi shalay wuu imaaday ma tan buu tagaya inta uu jeeray ma tan hormar budlan iyo garsiye ma ku xalay Soomaali weyn ha ku tashato sidii budlan oo ka u tashaday galaftooda hormarka ay gaareenna iyaga ma tan ay ugu duciyaan aad iyo aad baad labadiinu u mahadsantiin daawadayaal waxa jira oo idin la socodsiin doona haduu rabeen ayadan dood ku saabsan Faisal Cali Waraabaha doonaya inuu u boqol dhanka iyo Muqdisho sidaan oo dhacba ku sheegnay ayaan iyaduna ku qaban doona xoog fara badan oo kasoo kordhaya iyo waliba dood ku saabsan oo taro kale ah waxa ka dhalan kara Faisal Cali Waraabe iyo Muuse Bihi oo diiday asxaabta qaranka ee Soomaaliland waa xisbiga wadani iyo xisbiga u cid in lagala tashado kulanka ka dhacaya dalka Djibouti gaar ahaan caasimadda oo ay ku kulansan yihiin madaxweynaha dalkaasi Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle iyo waliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo musabbi hadaba arinta waxa ka dhalan kara iyo isbedbedelka maxaan ku dhahay Soomaaliland ku yimid iyo waliba deegaanada aan ilaahde galbeedka ee Awdal State iyo waliba maanta wixii ugu dambeeyay ayadana dood kale ayaa ka sameyn doona wadana la socon doonta barnaamijka si share garaya saaxiibadiina la wadaaga si uu meel dheer u gaaro ummada Soomaaliye ha israacnaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsantiin intaan midkan midna ku kulmoonaana waxaan ka tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo